booliska magaalada cadaadu ayaa soo bandhigay ruux lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa kiiskii dilkii iyo kufsigii iskugu jiray ee marxuumad xamdi maxamed faarax oo muqdisho lagu geystay. laba xidigre cali maxamed xasan cali dheere ee saldhigga degmada cadaado warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey kahowgalka ay ku soo qabteen shaqsigaani. wuxuu ku saabsan yahay shirka nan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka muqdisho. taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii 9-aad abaara 7 saac iyo bar. kiiskaas markaan ka helay information iyo maamir taliskeena guud aanan u hawlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in yahowd inaan wax ka ogaano waxa soo galaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. dhammaanna hawlgelinay ciidamada booliska soomaaliyeed. waxaa noo suura gashay 24 saac kadib inaan gacanta ku soo dhigno eedeysane maxamed ibraahim cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay xamdi maxamed faarax. ilaahay ha mahad iska leh mar walba. waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey. hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska soomaaliyeed, taliyaha xigeenka, taliyaha galmudug, taliyaha xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska soomaaliyeed, waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad-saacada. waxaan ognahay dadka soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyeena ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno caasimaddana aan geyno Muqdisho. sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa, waa kan garabkaga bidix fadhiya. waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku. waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska oo intaa iyaguna u taagnaa. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka shacabka oo macluumaadka nala soo wadaagayay iyo barnaamijyada oo xiriirka na siinayay. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sarsare ee naga caawinayay, nagana gacan siiyey barnaamijkaas inaan ku guuleysano gacanta ku soo qabana ninkaas. run ahaantii waxaan uga tacsiyeynaa ummadda soomaaliyeed arrinkaas xanuunka badan leh ee ay ku dhimatay xamdi maxamed faarax. allah u naxariisto ayaan leenahay, samar iyo iimaanna allah naga siiyo ayaan leenahay. waxaana rajaynaynaa in loo marin doono sharciga islaamka, loo marin doono. soo qabashada ninkan ayaa waxaa iska kaashaday taliska booliska iyo nabad sugidda, waxaana la filayay in Muqdisho lagu celiyo halkaas uu falkii kadib ka soo baxsaday. cabdicasiis cabdiraxmaan xasan, cabdicasiis saykal, raadiyaha iyo telefishin city, magaalada Muqdisho.